بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. ما تروح تشوف هذا كذي قرعة فرحت بين وتها يمكن لو ما نقش يسا فرحت نوها ما تمشروع عوين وأي تسمعين يقول عليه هنا دمان فكر كان كيني قوشة أهر سيدي نوتي هاي موجودة سادت كان شخصية دا سومالي هنا هاي شخصية وحسكو دي كرتا إيران كرتا إيسيا إسلامر كان حال أبوري كرتا مشاريع لوابين عملاقة يوبا عن مالك soo arkay soconay maanta in badan ilaa 400 meter badda gunteeda maanta meesha joognada warkayga u jeedaan waxa ku faraxsanahay asxaabta ee socota Cismaan Cabdi ee Guuleed iyo Cabsaab Guuleed iyo Xaad iyo Cabdirisaab runtii waxaan rajaynayaa insha Allah in dadka arkaya guushaasi farxaddaas ay maaragtay nagala qayb qaataan oo faraxsanahay waxa ku soo dhaweynaya Cabsaab Guuleed salaam aleykum waraxmatullahi wabarakaatuh markoor ilaahay maxaad iska leh ilaahay subxaanahu wa ta'ala fursadan si halkaan ku nimid marka labaad waxaan rabaa inaan ugu mahadnaqo dadkii Soomaaliyeed ee akhyaarta ahaa ee fikirkan keenay dadka hoose ima isku tashiga oo qabsan karo ummadan waxaan ku dhiirranayaa in loo istaago aan cidna wax laga sugin waxaana qabsan cid ku qabanay Soomaaliya bilaa ku salaam calaykum raxmaan raxiim ilaahay subxaanahu wa ta'ala maxaad iska leh runtii waxa weeye oo kasta aan halkaan nimaano runtii waxa weeye waa wax aad iyo aad loogu farxo maaragtay in la jabiyo fikirkii ahaa mataqaanaa dacawiyoy waxaa ujeedaan waa dekadii waxa weeye fikirkeeda ku bilowday in waxa weeye community-gu uu dhisto dekad caalami ah oo haddii Ilaahay ku roon yahay mataqaanaa u khidmaysa waxa weeye dadka gobolkan iyo gaar ahaan iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed oo dhan waxa weeye farxad bay mudan tahay really aad bay farxad u mudan tahay waxa weeye in mataqaanaa maanta aan aragno mirihii waxa weeye fikirkii ka bilowday waraan isku tashan waxa weeye mataqaanaa aan waxa weeye gacmahan wax ku dhisanno cid naga awood badan ma ay jirto marka runtii aad bay mataqaanaa waxa weeye loo farxad gelinaysaa inaan aragno aad bay loo dhiiri gelinaysaa laftirkayga waxa weeye in haddii Ilaahay ku roon yahay waxa weeye waxaan wax ka sii waaweyn ku dhiirano marka waxaan rajaynayaa dadkii macnaha maskaxdooda aaminsanay dadku inay isku qabsan karin ناس وحبا سمعي سكرين وحا وي جواب تي نواترا وحا وي دكدي واترا إلا كورو يعمش قلو وداك سن وحا وي تبي جينا وكو حيا وحا وي دوتكو هاي سكو تشتان ما شانا لان هاي ما شانا وحا وي يمتقى ان احنا نقل هاي ما شانا كل لان لي ما شانا نصر وسلام على الله maanta meesha ay marayso 250 meter inay tahay hadda marayso intii la rajaynayay in dhamaystiran ay dhiman tahay meter xilliga dunyo ay soo xiran lahaayeen waqtigii inta lagu talagalay inuu ku socdo hawsha saasi ku socota intii na ogeysa ogaada bye bye wa salaam inna salaamu alaykum wa rahmatullahi